kadib wada hadalo laba maalmood qaatay oo magaalada dooxaa ee dalka qatar ay ku yeesheen madaxda ururka xamaas ayay ku dhawaaqeen cidda beddeleysa hogaamiyahoodii siyaasadda ismaaciil haniya oo toddobaad ka hor lagu dilay dalka iran xamaas ayaa ku dhawaaqtay in yaxya sinwar uu noqonayo madaxa guud ee cusub ee ururka isaga oo beddelaya ismaaciil haniya ninkan ayaa tan iyo labad kun iyo todobiyo tobankii wuxa uu ahaa hogaamiyihii kooxda xamaas ee gudaha marinka ghaza hadda wuxuu noqon doonaa hogaamiyaha garabka siyaasadeed hogaanka xamaas ayaa si wadajir ah ugu doortay inuu hogaamiyo dhaqdhaqaaqooda sida ay u sheegeen saraakiil sare oo ka tirsan ururka xamaas warbaahinta golaha dhexe ee ururka xamaas ayaa si aqlabiyad ah ugu codeeyay inuu noqdo yaxya simuar hogaamiyaha garabka siyaasadeed ee ururka mid ka mid ah saraakiisha oo u sheegay warbaahinta ayaa tani ku tilmaamay fariin ka dhan ah israil waxay dileen heniya oo ahaa qof u dabacsan furfuritaanka xalalka hadda waa inay la macaamilaan sinwar iyo hoggaanka militariga ayuu yihi sarkaal ka tirsan kudhawaaqista ayaa kusoo beegmaysa xilli xiisada bariga dhexe ay cirka iskusii shareertay iyadoo iraan iyo xulafadeedah ay ku hanjabeen inay ka aargudan doonaan dilka heniya oo ay ku eedeeyeen israiil isra-iil kama aysan hadlin dilka xaalado badan ayaa laga hadlay laakiin ugu dambeyntii laba magac oo kaliya ayaa lasoo bandhigay yaxya simwar iyo maxamed xasan darwish oo ah qof a muuqan oo madax ka ah golaha shuuradaee guud ee uh, ururka xamaas oo ah golaha ugu sareeya xafiiska siyaasadeed ee uh, xamaas koor dhimashadiisa ismaaciil haniya waxa ay diblomaasiyinta gobolka u arkeen inuu yahay shaksi wax ku-ool ah oo marka loo eego kuwa kale ee xamaas ahaana darawalka muhiimka u ah siyaasada kooxda ninka hadda hogaanka kooxda qabanaya ee yaxya sinwar waxaa loo arkaa mid ka mid ah kuwa ugu xagjirsan ee xamaas sinwar ayaa ah mid kamid ah kuwa ugu sareeya liiska shaksiyaad ee xamaas ee israail aada ku dandooneyso hay-adaha ammaanka ee israel ayaa rumaysan in isagu maleegay qorsheynta iyo fulinta weeraradii toddobadii octoobar labadakun labaatan sadex kaas oo ay ku qaadeen gudaha israael isra-el ayaa dhankeeda sheegtay inay weli doonaysay inay disho yaxya sinwar wasiirka arrimaha dibadda e israel israil katis ayaa sheegay intani noqon doonto ciribtirka sinwar magacaabista argagixisada soo jireenka ee yaxya singwar oo loo magacaabay hogaamiyaha cusub ee xamaas oo badelaya ismaaciil haniya waa sabab kale oo adag oo ah in si deg deg ah loo tirtiro loogana tirtiro ururkan sharka leh dunida ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa eas hore loogu yaqaana twitter dhankiisa kale afayeenka ciidamada difaaca israel daniel haggari ayaa sheegay yaxya sinwar waa argagixiso kaasoo mas-uulka ahaa weerarkii argagixiso ee ugu naxariista darne ee lagu qaado gudaha israel simwar laguma arag meel fagaaro ah tan iyo weeraradii octoobar waxaana la rumaysan yahay inuu ku jiro tobanka dabaq ee dhulka hoostiisa ah sida uu sheegay bishii juun xogayaha arrimaha dibadda mareykanka antony blincen kooxda cizbullah ee dalku lubnaan ayaa hambalyo u dirtay yaxya simwar in hogaanka ururka uu u daorto inuu bedelo ismaaciil haniya ururkan ay taageerto iraan ayaa mudo dheer oo colaad ah kala dhexeysay ciidanka israel waxaa muddooyinkii dambe sii kordhaysay xiisada labada dal waa isra-il iyo lubnaan israil ayaa todobaad ka hor ku dhawaaqday inay duqeyn ku dileen sarkaal sare oo ka tirsan ururka xisbullah cabdicasiis shil c b a muqdisho